burburka hantiyadeed ee ka dhashay dabkii barqanimadii maanta ka kacay baqaaro iyo goobo yaryar oo ganacsi oo ku yaala xaafadda Saybiyaano ee magaalada Muqdisho waa mid baaxad weyn. Hanti aan cadadeeda la qiyaasi karin ayuu bas beeliyey dabka. Duhurnimadii maanta ayaa lagu guuleystay in la baqtiijiyo, laakiin maqribnimadii caawa ayuu soo rogaal celiyey. Milkiilayaasha labadii baqaar ee dabku saameeyey ayaa shabeelle uga waramay baaxadda khasaarihii hantiyadeed ee soo gaaray. Waa guuleed walaal, meeshan maanta masiibaa ka dhacday, masiibo weynaa ka dhacday, hanti badana ku baaba'day. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaraya dhacay, waana ku qanacsana dad muslimaha nahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu beddel kheyr qaba, inuu nasiiya. Ilaahay ka rajaynaa subxaanahu watacaala, sabar ku leenahay, waa ku kalsoonahay. Sharta iyo kheyrka waa inaad rumaydid, waa sharci. Waa ku qanacsana wixii nagu dhacay, masiibo weynaa ka dhacday, hanti badana meeshan ku baaba'day. Qaasatan laba baqaaraa dhibka ugu weyn gaaray, baqaarka guuleed iyo baqaarka Cali Warsame. Baqaarka Cali waa baabaay, kulligi waxba kama harin. Kan guuleedna waxaa laga caymiyey wax yar oo biyaba ay biyo qooyeen ayaan ka badbaadin. Waxaan ilaahay ka rajaynayna ilaahay inuu beddel kheyr qaba nasiib. Walaahi boqolkiiba labaatan ma dhamma waxa la badbaadiyey, hantida meesha ku jirta. Wax hadda inaba la ekaatee gudaha ku jiray oo laga gaaray, waxaa laga arkaa wixii akooma ku jiray oo taleefanada ku haray iyo buugaagtii ka baxday. Magacaygu waa Cali Warsame Fulan. Anigu waxaa leeyahay dukaankan baaba'ay, hal xabana kama harin meeshii aan joognay, saas ayay u egtay. Markaan lahaa anigoo meesha ku yaalta abuuburay Cali yaraa, hal xabana kuma harin. Gaadiidka dabdamiska gobolka Banaadir iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa door weyn ka qaatay daminta dabka, halka booliskuna xaqiijinayay ammaanka iyo badqabka hantida aan buurneyn ee laga badbaadiyey dabka. Marka labaad, dadkii ka soo gurmaday oo iga horeeyaan qaybta dabdamiska ee gobolka Banaadir, ciidamada kala duwan ee boolis iyo militari baa leh nagu hadda maaragtay meesha, dad badan baa isugu yimid. Booliska militari baa qayb bay ka qaatay, booliska waa ugu badnaadee. Marka insha allah iyagana dadaalkii ay dadaaleen waa ugu mahadcelinaynaa. Qaybta Hormuud waxbaa ka yimid, qaybta gobolka Banaadir ka timidna way yimaadeen. Wax kaloo ka siyaadaana hadda waa suuragal inay jiraan. Dadkii lahaa goobaha ganacsi ayaa la arkayey iyaga oo dul taagan burburka hantidooda, iyaga oo baadigoobaya haddii ay jiraan wax un oo u badbaaday. Walaal, dadkan waa dadkii milkiilayaashaha iyo dadkii hantidu ka gubatay iyo ganacsatadii meesha deganeed. Waxaana ku jira meesha hanti aan weli guban oo nool oo u baahan in laga badbaadiyo. Gaashaanle Isxaaq Maxamed Ciise, taliye ku-xigeenka booliska qaybta Weli u Cadde, iyo taliyaha saldhigga degmada Hodan Gaashaanle Cabdullaahi Xasan Cali ayaan wax ka weydiinay sida ciidamada boolisku ay uga qayb qaateen gurmadka loo fidiyey goobaha ganacsi ee dabku halakeeyey. Meeshaan joogno waa Saybiyaano, saaka abaari afartii muxuu aha subaxnimo ama tobanka subaxnimo dabka kacay oo ilaahay hadda soo gaaray. Maanta duhurkii mar ayaa muxuu aha la damiyey, sana galabtii muxuu aha maqarkii markay ahayd ayuu dib u soo rogaal celiyey. Muxuu aha waxaan ku guuleysanay hadda dhammaan inaan dabkii wada damino oo dhammaantiis aan baktiino. Waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha dabdamiska ee gobolka Banaadir iyo kuwa Hormuud oo muxuu ahaa si hawlkarnimo ah ooga qayb qaatay daminta muxuu ahaa dabkan. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyeynayaa ganacsatadii xoolahooda ku waayey muxuu ahaa inuu Ilaahay meel kale ka siiyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir dadkii ganacsatada ahaa ee halkan xoolahooda ku waayey inay muxuu ahaa gurmad la soo gaaraan oo caymis ay la soo gaaraan. Annagana dee markasta waxaan u taagannahay inaan qof dadka Soomaaliyeed ee khaasatan Hodan degan inaan ilaalino hantidooda iyo sharafkooda iyo mataqaanaa karaamadooda. Taas ayaana waajibna saaran ah oo mataqaanaa ciidanooda iyo sharciguna faraa. Annagu marka waajibkeena gudanayna
ayaan sidii shaqada u haynaa waxaan ku rajaynaynaa hadii Ilaahay idmo inaan gaban gabeyno ilaa qof ugu dambeeyo uu ka tagaayo dadka qaar ee lahaa dukaamadii halkan ku yeelay ayaa iyagu waxa ay dul joogan burburka hantidooda iyagoo ka baadi goobaya waxay wax un oo u cansamay Zakaria Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho